maalmahan bulshada dhowr arrimood ayay aad iyo aad uga sheekaysataa oo aad iyo aad u hadlaya. Mid waa furista xisaabta, midna waa khilaafka golaha. Taa xisaabta furdeed haddaan ku horeeyo, dalkeennana sharciba ku dhaqma dastuurka iyo xeerarkii ay golaasha baaskariyeen baynu hogaamiyeen. Furidda xisaabta qofna kama goyn karo, qofna kama hadli karo. Waxaynu raacaynaa oo gudoonaa xeerka fooliin oo sharci ah. Labada goloba ay baaskareeyeen madaxweynuhu saxay ayaa dhaqangala. Xeerkaasi tallaabooyin buuna farayaa, wuxuuna farayaa doorasho walba waqtigeeda in loo diyaargaroobo sida ay qorsheyn lahayd. Sanadka dambe waxaynu ugu soo beegan laba doorasho inta December ka horeysa oo kala ah madaxtooyada iyo furinta xisaabta. Waxa iyana sugaysa oo sharcigeedu dhammayna ay tahay golaha guurtida oo in badanna joogay ayaa isna u baahan in hawshiisa galo. Waa muddo gaaban oo doorashooyin baynu ugu soo beegnay. Xeerku wuxuuna farayaa xisbiyada qaranku ee saddexda in 10 sano mar doorto oo uu ka dhacayo ruqsadda ay ku galaan shaqada siyaasadda 10 sanaba mar. Maanta saddexda xisbiya jooga waxay kaga dhammaanaysaa laysanka ay ku haystaan siyaasadda dadka dheer yihiin. Wuxuu kaga dhammaanayaa 26 December 2022 sida uu qeexayo xeerka 4-10. Wuxuuna farayaa isla xeerkaas marka ay ka hadhaan 6 bilood dhammaadka laysanka xisbiyada oo iminka ku beegan 26 December 2022, in 6 bilood ka hor la furo ururada, in la ogolaado in la furo 6 bilood. Haddii 26 December 2022 laga soo bilaabo, waxay ku soo beegmaysaa shamey 2022. Sidaa darteed xukuumad ahaan annagoo fulayna oo raacayna jidka xeer sheegay bisha May 13-keeda, haddii Ilaahay yidhaahdo xisbiyadu waa la furayaa, nuur uu ku biicad. Xeer waa furaya, qofna ma hortuusan karo. Laba, xisbiyada qaranka waxaa ku waajib ah in aanay ka doodin furidda xisaabta, waayo waa sharci. Maanta guddoomiyaha xisbiga wadani wuxuu yidhi xisbiyada inay furaan waana ogola. Haddaan maxaa lagu murmayaa dadka wareegaya? Sidaa sharciga habeen gelayna. Waxaa kaloo iyana sharciyeenu ogol lahay waqtigii loogu talagalay doorashada madaxweynaha iyo u diyaar garoobeedii, iyaduna waa waajiba waqtigeedaynu maraynaa oon u diyaar garoobeyna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa yara diya loo diyaar garoobaya waqtigeeda golaha guurtida oo bisha January 2023 ku beegan. Mar haddaynu sharciga ay wadada hayno, garan maayo waxa buuqa iyo muranka dhaliya gaar ahaan labada xisbiya mucaaradka waxay ka boodsan yihiin garan maayo. Saddexdii doorasho midooba waqtigeedii soo sharci jideeyay aynu u marayno diyaar garowno. Anigu waxa ku jira garan maayo waxa looga diday. Laba, haddii sida ay sheegeen maanta labada xisbi ee mucaaradka guddoomiyaashoodu murashaxa Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha inay u diyaar yihiin doorashooyinkii, waxaan leeyahay hadalkiinaasi ha ka muuqdo xubnaha golayaasha idinkaga jira ee idinku ka reebteen xisbiga golaha kaleetood ka harsan ee guddoomiyuhu ka kooban yahay. Hadalkaa tiraahdeen ha ku dhaqmo oo ha u diyaar garoobe furista golayaasha. Qof walba waxa ku waajib inuu ixtiraamo sharciga u hoggaansamo. Khilaafka ka dhexeeya golaha wakiilada ka hadli maayo, waayo arrintiisa maxkamad bay gudbiyeen, arrin maxkamaduu taalana ka hadli maayo. Waxaan saleeyaa murashe Cabdiraxmaan Cirro oo in badanna xisbiga ka tirsanaa, maanta wuxuu yidhi golihii waa la faragelinayaa oo cid baa ku shaqaysanaysa oo golihii iyaga ma shaqaynayaana waa loo talinaya. Xaashaa kale, waa meel ka dhac. Xildhibaanada cusub ee xisbigaaga u badan ee arrintan yidhi waa sharciga hal maro, anigu waxa qabaa inay golaha meel ka dhac ku tahay. Cidda aad ku eedeynaysana waxay la tahay iyana waa ku gef. Adigana waxay Soomaali jiraahdaa Cabdiraxmaano beenaale iyo muhubsada waa walaale eh, malaha beenaale ma tido odaybaa tahay, malaha waan hubsan warkaas markaa soo baxay. Cabdiraxmaan wuxuu ka xumaaday golihii waxa ka dhacay muddadii uu joogay, isagoo cid aan golaha ahayn ku eedeynaya. Waxaan ku leeyahay
golaha wixii ka dhacay ninkii gabiye wuxuu yiri tacabkii suldaan diiriyey iyo taladii magaag dhig adeer waa tacabkaagii iyo tuunkaagii iyo taladii guddoomiyaha ku maqlay ayaa xumaantaa ka keenay golaha iyo waxaa ka dhacay ee meel kale loo eersan maayo waxaan ku soo gabagabaynayaa qof walba waxaa ku waajiba inuu raaco sharciga oo aynaan sharciga baalmarin arrintaa laga doodina intaasaan kaga harayaa guud ahaan dadka soomaaliland waxaa ku dhiirinayaa inay u tashadaan qaranimadooda horumarka bahda ciyaaraha aada iyo aad baan u garab taaganaha dhallinyarada distoorkaana faraya dadnimadaana faraysa waa danteenii waxba ka akhrimayno sanadka maanta waxaa la ciyaaray 18 ciyaarada kubadda ah waxaa ka qayb galay 4,543 qof waxaa ku baxday lacag ku dhow $500,000 saddexdii sano u dambeeyey wasaaradda ciyaaraha bajetkeeda marka lagu daro laga saaro badelkeeda waxaa ku baxay lacag ah 3 milyan iyo dheeraad oo ku kala baxay garoonnada ku yaalla ceergaabo laascaanood caynaba buuhoodle burco berbera maroodi jeex oo dhammaantood mid la dayactiray mid la dhisay iyo mid qalab loo sameeyey dhallinyaradaba waxaasi waxaynu u ogeysay dhallinyarada waxba idinkamaana akrina waxba la akrin maayo danteennu intay gaadho kolka laga reebay nabadgelyada marka laga reebiya caafimaadka iyo waxbarashada oo idinku waxbarashada raacsan tihiin xagga hore ayaa kaga jirtaan mudnaanta dadka loogu dadaalka badaya inay hirgalaan wasaaradda ciyaaro laakiin baahideeda iyo dadka ka qayb gala ciyaaraha iyo dhallinyarada ayaa ka tiro badan miisaaniyaddeen taasina waa iga intaa waxaan aad iyo aad toogeynaya wafdiga ka yimid ethoobiya ee nagala soo qayb gala ciyaartan aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa waadaana mudarisnahay ay wax badan naga dhexeeyaan deegaanka soomaalidana waxaan leeyahay aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa insha allahu inu ciyaarayo dhaqamays wadaarsan doonaa aad baan usoo dhawe